aad ugu mahadcelinayaa guddidan iyo cid kastoo ka soo shaqeysay qabanqaabada xafladda quruxda badan ee aan weligeed buurma tu noocaas aynan ka dhicin. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan mahadcelinayaa ciddii soo qabanqaabisay, waxaan mahadcelinayaa ciddii ka soo qayb gashay, waxaan mahadcelinayaa ciddii naga maqnayd ee baraha bulshada iyo meelaha kaleba ka faafinayay. Runtiina sharaf bay u ahayd dhammaantood, annaga iyo iyagaba. Waxa waa waajib bay ahayd oo Xasan Sheekh Muumin magaciisa weyn cid kasta oo ka qayb qaadatay taariikhda Xasan isaga sharaf u tahay. Oo hadday noqoto ninka buugga ka qoray magac weyn buu yeeshay Maxamed Suleymaan, magacaana waxaa dee magaciisa ku ladhay Xasan Sheekh Muumin. Tiimkii qabanqaabada annagana waxa weeye sharaf ay noo ahayd inaan ma garanaysa qayb ka noqono magaca weyn abwaankeenu lahaa. Taariikhduna iyadaa sheegi doonta oo ma garanaysaa Xasan Sheekh Muumin marka laga hadlayo wax badan ayuu buuggiisa ku jiraa. Waxaan dadka aad ugu boorinayaa inay buugga akhriyaan. Runtaa fiican, ujeeddada ugu weynan ka lahayn waxa weeye inaan fidino afkaaraha mabaadiida akhlaaqda wanaagsan ee buugga ku qoran ee abwaanku intuu noolaaba kasoo shaqeynayay. Waxaan u mahadcelinayaa waxa weeye xukuumadda oo iyaguna si fiican uga soo qayb galay oo buugtan iibsaday, guddoomiyaha gobolka oo door xaalad ka qaatay hawsha. Waxaan u mahadcelinayaa dumarka magaalada, gabdhaha aadka quruxda badan ee hawlka noo soo camray. Waxa halkan iskugu yimiday hotelka Rais guddidii qabanqaabada buuggii Gaara Bildaan ee la qabtay 1 bisha February maalintii Khamiista habeenkii Jimcuhu soo geliyey ee sida weyn inoogu qabsoomay. Waxaan mahadnaqa koowaad siinayaa qoraaga buugga saaxiibkii Maxamed Suleymaan oo soo ururiyey oo soo maxay weeleeyey fankii iyo falsafadii Xasan Sheekh Muumin. Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddida ka shaqeysay ama guddidii qabanqaabada ee halkan aan ku fadhino ee hawsha dhabarka u ridatay Hargeysa ilaa Buurama, labadii xafladood ee quruxda badnaa ee noo qabsoomay oo una hogaaminayay Siyaad Cumar Cali, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dhammaan tiimka oo midba uu qaatay roolkiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa bulshadii reer Buurama ee sida sharafta leh, milgaha leh ee quruxda badan uga soo qayb galay buugga abwaankeenii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin. Waxa noo suurtageli weyday qaar badan oo waxa jira u suurtageli weyday inay gudaha soo galaan meesha oo buuxsantay darteed culays badan oo jiray. Waxaan uga mahadnaqayaa, ka raali gelinayaa inay hawshaasi u suurtageli weydo inay gudaha soo galaan, ka qayb qaataan quluubtoodu inala joogtay. Aad baan u raali gelinayaa. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo hadalkayga buugga Xasan Sheekh Muumin laga qoray ee Gaara Bildaan. Wuxuu ka kooban yahay 7 cutub oo ay ku dhan tahay fankii iyo falsafadii Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin haddii aad suugaantiisa iyo fankiisa iyo suugaantiisii aad dib u eegtaan, wuxuu ahaa hanuuniye buu ahaa, wuxuu ahaa macalin buu ahaa. Waxaa taa caddaynaya 5 heesood ayuu leeyahay oo waxbarashada ka hadlaya. Waxbarashada waa abwaankii koowaad ee 5 heesood oo keliya waxbarashada ka hadlaya yeesha. Ereyadiisi waaweynaa waxaa ka mid ah dadweynahan hanuuninaa, qasaawinaa, danta u hagnaa. Waxaa kaloo ka mid ah dab dhaxmooday, dufan basaasay, iyo dawo bukootay oo ilaa imika ay maskaxda bini'aadanku ka fikirayso ay gaarsiisnayn jawaabahooga. Inkastoo buugga uu isaga laftiisu waxoogaa jawaabihii in ka mid ah uu ku jiraan maxaydana ereyada aan leh. Mar uu ka hadlayay degdega iyo fudaydka, Xasan Sheekh Muumin wuxuu leeyahay jiilaal hawaawiray, alsaha galeyleed, ruux raadan oo helay, haan quruxsan oo helay, ku haliilay oon hubin waxa hoosta kaga jira, halab cuni ka soo baxay araan fudaydka. Marka Xasan Sheekh Muumin haddii aynu ka hadlayno fankii iyo falsafadiisii, haddaynu meel u fadhiisanno, noqon mayso mid aynu dhammayno. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inay buugga akhriyaan, ka faa'iidaystaan, buugga iibsadaan. Buuggu
wuxuu diyaar kuugu yahay hemopook qofkii u baahan inuu akhristo oo uu ka faa'iideysto hemopooks ka soo iibsan karaa intii qaadatayna waan u mahadcelinaynaa dowladda sidoo kale iyadoo loo mahadceliyo haddana waxay mudan tahay in loo mahadceliyo mar walba oo hadal maxay la jeedinayo waan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolku si fiican buu sameeyey hawshan aad buu noogala shaqeeyey maayarka degmada isaguna hawl badan buu qabtay ilaa maalintii aan bilaabaynay ilaa maanta ilaa kii hargeysa markii la shaacinayay guddoomiyaha degmadu aad buu maxay ahaydanay ula shaqaynayay bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah suma alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuri diin awadiin maanta halkan waxaa isku yimiday guddidii qabanqaabada buuggii weynaa ee gaarabildhaan ee lagu qoray abwaankiinii weynaa allahu naxariistay xasan sheekh muumin gaafane buuggaasi oo uu ku qoray eday qoraa maxamed saleybaan waxaan halkan doonayaa in uga mahad celiya anigu oo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada ee mataqaanaa buugga gaarabildhaan oo ah nimankan garbahayga fadhiya oo ah nimankii ka soo shaqeeyey in ay xafladaasi qabsoonto kana qabsoonto hoteelka magaalada boora ku yaala rays hotel waxaana leeyahay oon mahadnaqaa usoo jeedinayaa dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay ee kala duduwanaa ee goobaha kala duduwan ka yimiday iyo magaalooyinka kala duwan ee daafaha iskaga yimiday waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo dhammaan golihii deegaanka ee degmada boorama ee sida qaybta lixaad iyaga laftigooda uga qaatay qaybtoodii waxaa kaloon u mahad celinayaa konstitushanadii kala duduwanaa ee ka soo qayb galay buuggaasi gaarabildhaan iyo baxda wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan isguduwaashii kala duduwanaa ee mataqaanaayey hormoodka u ahaa guddoomiyaha gobolka waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiiradii sharafta mudnaa iyaguna ka soo qayb galay anoo kala qaadqaadayna dhammaantood isku jimcinaya waxaa kaloon si gaar ugu mahad celinayaa haweenweynaha degmada boorama oo mataqaanaa iyaguna qayb dhexaadla ka qaatay inay hoolkii soo camiraan qaataana buugtii si gaarana waxaan ugu sii mahad celinayaa shirkadda hema bookis oo qayb dhexaadla iyaduna ka qaatay inay buuggii soo gaadhsiisa dadweynihii unu keento degmada boorama waxaa kaloon aada ugu sii mahad celinayaa guddoomiyahaygii qabanqaabada nagu hogaaminayey master siyaad intaasaan kula hadalka ugu soo koobayaa waxaana si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay buuggaasi inuu gaadho dadweynaha gobolka awdal iyo guud ahaanba soomaaliya iyo soomaaliyaba kulley goobo kale waanu geyn doonaa insha allah buuggaasi waxaan leenahay meel kasta oo ay joogaan dadweynaha soomaaliyeed iyo somalilandba buuggaasi gurigiinuidu ku iman doonaa guddiga qabanqaabada oo hawl culus qabtay oo markii horeyse taariikhda la arko xafladdin aanu dhacday xaflad bilaa ceeba bilaa turxaana aan cidna lagu aflagaadinayn cidna lagu weerarayn si qurux badan oo geesinima la u dhacda anaga cidna isku cadhon qoladii xukuumadda ka socotina si wanaagsan u hadleen kuwii dhinaca kale ka socotina si wanaagsan u hadleen intaa markaa ka yimaado hadalka waa la dhameeyey anigu waxaan u mahad celinayaa si guud private sector oo dhan oo ay ka huka tahay tanasam dahabshiil bank amal bank premier bank amud universit iyo ehelo universit oo iyaguna adal universit adal hospital oo dr cabdiraxaan ka joogay lama tirin karo dadkii noo yimiday waxaana weliba abaa lagu dhigi doonaa haddii ilaahay dhaahdo buugta intoon qaadno aan ugu geyno meeshooda aan maamusno insha allahu tacaala way mudan yihiin intaa markaa ka yimaado waxaan mahad gaara siinayaa maayar maxamed axmed farsame baradhe oo qaatay tiradii ugu badnayd isagana waxaan leeyahay waa kaa filinay tan iyo tuka badanbe waad ku mahadsan tahay waajigaaga aad gudatay si guud xukuumadda o dhan iyo bara saabka iyo wasiiradii dhammaantood waxaan leeyahay waan mahadnaqayaa waxaan u sheegayaa qof kasta oon u sheegaynaa qof kasta oo halkan ka sheegnay iyo intii dhadhanayd ee qof walba wixii u dalbaday halkiisaan ugu geynaynaa waan maamuusanaa haddii la dhaa intaa markaa ka yimaado guddoomiyasiyaad baan isagana u mahad celinayaa isaguna hawsha tacab badan iyo geliyey iyo si guud anagu alxamdulillah rabbi caalamiin bahda saxaafadda wiilkan abtiga unahay ilaahay garbigiisa galo isaguna canaan iyo xal wixii dhacayba iyo isagana waxaan leeyahay mahadsan tahay doctor cabdicasiis coradkii isagana waxaan leeyahay isagana hawl culus ma qabtay dhammaantiin waad mahadsan tihiin muhiimadda waxa weeya waxyaalaha nashiiga marka dacad lagaya saasuu guulaystaa anagoo ka mid a aniga siyaad cumar cali howlwadeenadii hargeysa
هول ودينا دي بورما كشقيان سكودي قبا قابا دا سكودي بريدي بوغا كارا بدان وحاو ما هنقنا دما قدية دي هرقيسي بورما ككالتشري يا صحافة دي بورما يا صحافة دي هرقيسي كشقيسي سوان بردك دا بوغا كارا بدان سوى كلا وحاو ما هنقا يا صحافة دا هوين كا هو شاكو چرتي ري بورما نا دي آد واغو ما هنقا يا معوشي سير ديان لالي يغو ريبا حد الكدمي أنا ما هنقا يغو حنقون يا قف كستا oo madasha quruxda badan leena kaga qayb qaatay hayraato ama habadnaato waxaan ugu horeysiinayaa hotel race oo xamilay capacity-gii hoolka loogu talagalay in ka badan isagoo duruufo adag nagula shaqeeyay mahada balaaran manager-ka guud iyo mulkiilaha hotelkaba mahadaasi umada reer awdal iyo umada reer Soomaaliland waa inay hayaan annaguna waxaan jecelsanay ka gudii ahaan inaan ugu mahadnaqno dhammaan shaqaalaha hotel race ka ugu sareeya iyo ka ugu iyo ku sareeyaba sidoo kale waxa qorshahan loogu jirta ay awooda inta leeg ee ay dhabarkeega yeesheen inaan abaalmarin gudoonsiin doono ee ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro contribution ka inta leeg ee kaga qayb qaateen ee hotel race abwaankii weynaa philosopherkii weynaa abwaan xasan sheekh muumin ilaahay naxariisti jannaha siiyo sidoo kale waxaan u mahadcelinaa ee ممكن مقال دويا شي دمان او ايغو هريان ون ميديا ان جول ميديا ان يا دمان ورباهينتا غوبلكا اودل وحا كلون ما حنقنا ان تابعاد وين سغل جت او ايغونا قيب لحال لك قاتاي سيده هوشن او هرغيل لهيد او واخ كاستو نو باهنا نو دوبي عيد كاستو او هان ايلوبي ان marka hore ma hadnaq waxaan ku bilaabaya ان agaasimisiyad runtii tacab badan galiyay in gudida laftigeeda uu yagleelo abuuro isagoo qaybo kala duwan oo bulshada ah aan ka soo uriyay sidoo kalena muddo ku dhow bil ku dhowaad ka shaqeynayay gudigu qaabkii uu dhici lahaa buugaasi ilaahay tala saarasho iyo fadliga ilaahay waxa u qabsamay buugii sidii aan filaynay si ka sii wanaagsan runtii waxa ka soo noqday wuxuu noqday buuggii keliya ee gaaray ujeeddadiisa isagoo ku gaaray anshax akhlaaq iyo ujeeddadii loo lahaa gaaray runtii waxaan mahadnaqaasna gaar ka siinayaayo in buuggu iyo xafladu qurux badnaato qayb weyn ka ahaa gudoomiyaha gobolka oo runtii kelmad qiimo badan na siiyey shirarkii aan la gelinay oo ahayd in buug dadka imanaya iyo siyaasiyiinta iyo dawladdu ay ku eegaan buugga waan uga mahadnaqaynaa cid walba ka soo qayb gashay inay ku eegaato ujeeddada buugga inaan wada weynaynay xusnay xasuusanay abwaankeenii xasan sheekh muumin runtii aad baan ugu mahadcelinayaa qof kasta oo ka soo qayb galay oo ku darsaday hadduu buug qaatay iyo hadduu soo atangareeyey soo gaaray hoolka uu ka soo qayb galay oo ugu horeysa xukuumaddu runtii kaalin weyn qaadatay gudoomiyaha gobolka maayirka tiimkana ku wada joogna runtii had iyo habeenba iyagoo weliba si iskooda isku xilqaamay taasina ahayd waajib ah in qof walba halkiisa ka dhaqaaqo markaan u dhaqaaqayno inaynu xusno xasuusano oon qofka mudankeenna muunayno runtii waxay ahayd waajib nooda saaran hawleedu qurux badan baa yaa runtii dhacday waxaan ka raali gelinaynaa in dadku uu qaadi waayey hoolkii aan ugu talagalnay xataa bannaankii qaadi kari waayey dadweynaha reer boorama waxaan ka raali gelinaynaa in dad badan ayna sii weli waayey inay soo galaan waan ka raali gelinaynaa taasi maahayna awooddayda wixii awooddaydii waanu qabanay idina imaatinkiinna iyo qadarintiinna iyo xiisaynta xasuusinayseen waad ku mahadsantihiin waxaan kaloon yadnaa xusaynaa in institutiono waaweyn iyaga laftigoogu ay u suurageli weydeen inay gudaha soo galaan anagoo guddiga weli hawshan waan wadnaa waxaan rajaynayaa qof walba halkiisa ku maamuusno ugu geyno buugga runtii 3,000 buug ka badan yaynu habeenka inoo suuro galay in barnaamijka dhexdiisa lagu qaato ka badanna waanu rajaynayaa insha allah tacaala inay gaadho kolley waxaan rajaynayaa in qof walba oo shaqeeyey oo wax ku darsaday inuu ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro يوم الله ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم waxaan niyoonay on jeeb kayaga anagu ku bixiinay oo ku dhaqaaqayne waxay ahayd in ilaahay dartiiba hawsha u qabano anagu istirno
هو قرحة ده النقطة. ما كان تيم كون حنلاقي هرتون سامبلينا دمينا هرس سومالنا هنبلينا دمينا سومالنا هنبلينا أبوان كيني وهاي بس مهتمين.